iga guddoon salaan ku dheehan dhoola caddeyn iyo farxad una diraya cid walba oo murugaysan. dhambaalkani wuxuu ku socdaa qof walba oo murugo dareemaya. ma og tahay walaal inay tahay adduunyada shay liita aan u qalmin in loo murugoodo? ma og tahay walaal adduunyadu inay tahay meel laga safrayo oo aan lagu nagaanaynin, anagana aan ka safri doonno mar-uun, boosajadeedana dadkooda ay ka safri doonaan ilaa aakhire loo kala qaybsamo kuwo la geeyo janno iyo beero barwaaqo ah oo ay weligood ku baaqi ahaanayaan, iyo kuwo la geeyo naarta oo ay ku sugnaan doonaan tooga jahannamo. allah ayaan ka magan galnay. sidaa awgeed walaal, adduunyadani ma ahan mid u qalanta in loo murugoodo. dhoola cadday walaal oo ka yar dhoola caddayntaada mid u qalanta saaxiibkaaga, waayo walaalkaaga muslimka aad ku dhoola caddaysa wejigiisa waa sadaqo. iskana ilow wixii murugaha ee tegey. waxay tegey way tageen oo waa taariikh la soo dhaafay oo ma tirtiri kartid. ee hadda samay taariikh cusub oo qurux badan. hana ka murugoon wixii tegey. wixii ku asiibay kumuu dhaafeen, wixii aan ku asiibinna kugumuu dhaceen. xaaladna uma lihid qadarta inaad beddesho, ee ahow mid ku qanacsan waxa uu ku sugan yahay, kana dhig noloshaada mid ku salaysan farxad. yuusan ku murugo gelin qof wax kaa sheegay ama ku xantay. adiga waxba kuma yeelayo, ee asaga ayay dhibaysaa. ogow inkan ku caayo uu ku hibeeyey wanaagyadiisii, dembiyadaadiina la tirtiray. ha noqdo shayga aad ka murugoonaysid macsi aad allah ka gashay. hadduu jiro dembi aad ka gashay rabbi subxaanahu wa tacaala, badi istikfaarta badso, waxaad helaysaa risqi, howlaha kuu fududaada, duriyadu wanaagsan, cilmi wax anfaca iyo dunuubtoo lagaa masaxo. ku dadaal sadaqada haba yaraatee. sadaqadu waxay demisaa xumaanta, qalbigana way farxad gelisaa, murugtana way kaxaysaa, risqigana way badisaa. hadduu jiro wanaag aad samaysa, badi mahadcelinta allah, waayo isaga ayaa ciddii ku haleejisay inaad samayso. ha ahaato noloshaada mid ku dheehan himilo iyo hanfurnaan, safar mararka qaarkood si aad u cusboonaysiisa noloshaada, una soo aragto nolol iyo waddamo cusub. ilaan safarku waa dhadhan kale. si noloshaada wakhtiaad ugu sheekayso waxyaalaha ay ku farxayso, si aad u dhoola caddayso oo tag meel qabow ah, si ay rajadaada u dheeraato farxaddaadana u siyaado. waxaad ogaataa qaladkii aad gashay shalay ee kaa murjinayo inuu kuu noqon doono hadhow midaad kaga mahadiso, waayo cashar ayuu ku baraya aadan hilmaami doonin weligaa haddaad tahay mid caqli u saaxiiba. haddii aad dareentid murugo, soo booqa dhakhtarada si aad u ogaatid nimcada caafimaadka. soona booqa jeelasha si aad u ogaatid nimcadda xurriyadda ay leedahay. soona booqa dhakhtarada dadka waalwaalan si aad u ogaatid nimcada caqliga, ilaan waxaad ku jirtaa nimcooyin aadan ogeyn qiimahoodee. kac walaal haddaad tahay miday fariisisay murugo adduun oo ay fadhiid ka dhigtay, iskana ilow wixii tegey. dhoola cadday walaal oo soo qaada warqad iyo qalin hadda, kadibna ku diiwaangeli oo raahyo kaa farxiya oo aad jeceshahay, kuna farxad geliya markaad aragto. kuna dheji warqaddaas sariirtaada madaxeeda, ama halkaad labiska ka soo qaadato, ama albaabka qolkaada, si markaad u aragto aad ugu faraxdo, kadibna aad u dhoola caddayso, noqotana qofaysan ka guurin wejigiisa farxadda. ka kac walaal jiifka oo tala saaro rabbi, kuna dheh naftaada waxaa kula jira oo ku garab taagan allah, mar welibana asaga ayaa ku caawinaya. iska fogey wax walba oo ku soo xasuusin karaya noloshii hore ee murugada iyo mugdiga ahayd. haddana isku diyaari nolol farxad leh oo tala saaro allah subxaanahu wa tacaala. badi digriga alleh, waayo digriga ilaahay ayay quluubta ku degtaa, dunuubtana lagu masaxaa. isaguna raalli kaaga noqonaya. ilaaha og waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba, isagaana kurbooyinka lagu faydaa. ogowna in culayska uu fudeed ka dambeeyo, xaalkuna dhinac keliya inuusan daa'im ku noqonaynin. ogowna in ayaamaha ay yihiin kuwo isbedbedelaya oo ay maalin walba ay wadato dareemo cusub. rajo yeelo oo haquusan, wanaaji malaha aad rabbigaaga ka qabto, oo ka sug wax kasta oo kheyr ah oo qurxoon. ku qurxi noloshaada reerreen, dhoola caddayn iyo cibaadada allah. ha ka quusan raxmadda alleh.